seminaarkan oo ah mid lagu baranayo inta uu socdo casharo ku saabsan ka hortagga askareynta caruurta iyo dhowrista birimageedada ayaa uga furmay magaalada Gaalkacyo saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Seminaarkan oo lagu qabtay xarunta ururka lixaad ee guutada tobanaad ee Danab ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha lagu baranayo iyo muddada uu soconayo Cumar Cali Xiga oo ka socday waaxda ka hortagga askareynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sidii loo hortagi lahaa askareynta caruurta iyo in laga taxadaro dadka taagtayaa sida dad si dadkaaga loo yaqaan kuwa durimageeda ah sida waayeelka dadka caruurta ah in la ilaali meelaha goobaha dagaalka. Abandulaha ururka gulwada ciidanka xasilinta gobolka Mudug ee xoogga dalka Gaashaanle Cali Nasir Cabdi Faarax ayaa isna ku booriyay ciidamada seminaarka loo furay in ay ka faa'iideystaan. Halkan askartiina ugu yaratay nasiibka saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo arrinta iyo dalleyda hadda waxaa la rabaa inaan si foojigan u qaadataan seminaarka lan siinayo ciidanka xoogga dalka ee jooga Galmudug. Waa la siinaya seminaarkan inuu xasab ahaade xaraa seminaar laysiin inaad ka faa'iideysataan maskax furan uga faa'iideysataan ciyaaraha laydiin sheegayaan biri dambe ama sanad dambe waa idinku imaanayaan aad ka foojignaataan. Dhinaca kale, Iise Cali Caliyo oo ka mid ahaa saraakiishii ka socotay waaxda ka hortagga askareynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warramay baahida keentay seminaarkan loo qabto saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Gaalkacyo. Waxaa keentay waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ka jirta waddanka in la adeegsan caruurta markay dagaalka dhacaan in caruurta iyo dadka taagta daran loo daryeelo. Haddii la soo qabto dayarta oo dagaalada lagu soo qabto in ayagoo la dhabaateen lasoo wareejiyo oo la daryeelo muhiimad intaas waaye. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.